dadka ku nool magaalada Haifa ee waqooyiga Israa'iil oo ka mid ah dhulka la haysto ee Falastiin ayaa diyaar garow ugu jira dagaal laga cabsii qabo inuu ka dhex qarxo Israa'iil iyo ururka Hezbollah ee dalka Lubnaan. Dadkan oo uusan wali maskaxdooda ka go'in dagaalkii ugu dambeeyay ee labada dhinac dhex maray sanadkii 2006 ayaa bilaabay inay dhulka hoostiisa u raran qaar ka mid ah adeegyada aasaasiga ah. Xiisadda labada dhinac ayaa cirka isku shareertay kadib dilka Israa'iil ay u geysatay taliyihii ciidamada Hezbollah Fuad Shukri. Israa'iil waxay geysay xuduudda dhanka Lubnaan gantaalada difaaca hawada, waxayna sare u qaaday heerka feejignaanta ciidamadeeda. Dadweyne badan ayaa laga daabulay magaalooyinka ku yaalla xuduudda Lubnaan, waxaana dadka si joogto ah loo siinayaa talooyin ku aadan waxa dhici kara. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo bandhigtay in Israa'iil ay bilowday inay dhisto bakhaaro dhulka hoostiisa ah oo lagu kaydinayo dhiig iyo agab kale oo caafimaad. Tan ayaana ah tallaabo qayb ka ah diyaar garowga guud ee Israa'iil ku jirto si ay uga kaashamato weerarada Iran, Hezbollah iyo kooxaha kale ee gobolka oo la filayo inay ka jawaabaan dilka madaxii xafiiska siyaasadda Hamas Ismaaciil Haniyeh ee Tehran ka dhacay 4-7 hore. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.